السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داودية لدي لهان تيمبا ملكستي أود عالم كاكتشوك تاع ومقال كي يقو دي كسو غاري يوه كسو دوا دا وركي في نمو دي كمانيا استوديا هاي ستار تي في كله يهي مغالا دا هرقيسا وحان يدي ورمي دونتا هادي رب الرالي نغدو أني قو نشاط فرحان عليا قو دبدا ورك عالم كاد كود داوان دونتا نوحا كاميدا أفر عرورا يكو غيريو دي دبكا كعاي قروكو يالا مغالا دا هرقيسا hogamiyaha xisbiga mucaaradka wadani xirsi Cali Haaji Xasan ayaa socdaal ku soo maray deegaanka ka tirsan gobolka Togdheer kowaankii hore ee hilibka ee magaalada Burco ayaa la sheegay in leebiyay arintaasii waxa ka soo horjeestay dadweynaha magaalada Burco iyo xildhibaanka ka tirsan golaha deegaanka ee gobolka Togdheer ciidamada Soomaaliland ayaa degmada Buluxaar waxay ku qabteen dooni saddex qaad kotrabaana maray ku xigeenka madbacada qaranka Soomaaliland ayaa ka warbixiyay fal gacan ka hadal oo lagu la kacay Suldaanka guud ee beeraha Subeer Awal ayaa sheegay in aanay Soomaaliland iman karin odayaal aanay ogeyn dawladda Itoobiya iyo maamulka Soomaalida Itoobiya mid ka mid ah uqaasha gobolka Togdheer ayaa dhaliil xoogan u diray mayorka magaalada Burco. Xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa dhaliil xoogan u jeediyay wasaaradda ciyaaraha ee Soomaaliland waxaana soo kormeereen garoonka kubadda cagta ee Haaji Daahir ee magaalada Burco. Miyaha degmada Daare Salaam odayaasha iyo waxgaradka degmadaasi ayaa waxay ugu baaqeen dadka degan degmada Daare Salaam ilaalinta dhirta iyo deegaanka. Dooxada Dagaar ee galbeedka magaalada Cirigaabo waxaa si rasmi ah uga furmay shirki afkarad iyo ayaa talis. Dadweynaha dalka Jarmalka ayaa u dareeray cod bixinta doorashada dalkaasi. Daawadayaal kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorkaroonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiiso badan intaynaan u gelin faahfaahintooda aynu ku nasanno qadar xayeysiisa.